Laas Geel waxa ku yaala farshaxano ay dad Rumiyi hore noola ay sameeyeen. Ilaa maanta wax isbedela oo badan kuma dhicin. Marka waxa weydiin mudan sababta ay dadkii naga horeeyay ay isku kalifeen hawsha dhan. Waa maxay macnaha ay leeyihiin maxayna u labaabii waayeen sawiradu? Waxaa la sawiray sawiradan 5,000 ilaa 10,000 sano ka hor. Luqadda beriga la isticmaali jiray way ka duwan tahay luqadda maanta aynu ku hadlayno. Sidaa darteed waxay isticmaali jireen farshaxanimadooda siday isku fahmaan, marka qaarna sheekooyin isla wadaagaan. Xayawaano badan ay ka mid yihiin lo, ay daanyeer, geeri, deero ayaa ku sawiran gidaarada Laas Geel. Xoolaha iyo xayawaanada ciidda ka fara badan waxay caddaynayaan in deegaankani waa mid barwaaqo badan. Qoorta lo'da waxay ku leeyihiin calaamado cajiiba. Waxay cilmi baarayaashu ay isleeyihiin inay tahay calaamad ay dadkii hore ku calaamadeysan jireen xoolahooga, taasoo inoo sheegaysa in xirfadda xoolo dhaqashadu inay jirtay kumanaan sano ka hor. Farshaxankani uu yahay caddaymihii ugu horreeyey ee caddaynaya in qaaradda Afrika ay xoolo dhaqashadu 10,000 sano jirtay. Kulley waxaad isweydiinaysiin, haw, sawirku waayo muxuu baabi waayey muddada dhan? Jawaabtuna waxa weeyaan, meesha lagu sawiray wuxuu leeyahay hadh ka ilaalinaya sawirada cadceedda iyo roobka, sidaa darteed sawirku uu ka badbaaday saamaha jawiga. Soomaalida deegaanku waxay moodi jireen meesha ay ku nool yihiin shayaatiin, laakiin markuu sanadku gaaray 2002, koox ka kooban cilmi baarayaal Faransiis ah iyo sahamiyayaal Somalilanders ah waxay indhaha adduunka ku soo jeediyeen farshaxankan cajiibka. Dalxiisku waxa uu ku yeeshay saameyn fiican deegaanka. Waxaa qiyaas ahaan soo gala deegaanka 18,000 ilaa 20,000 dollar sanadkii, iyadoo shaqooyin abuurtay dalxiisku sida noolka gaariga iyo hagiyaasha dalxiiska ee la kiraysto iyo wax badan oo lamid ah. Dadka soo booqda Laas Geel 70% ajnabi weeyaan, sidaa darteed dowladdu waxay fududeysay qaabka loo soo qaadanayay fiisaha, taasoo dhiirigelisay in lasoo dalxiiso Soomaaliland.